السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان نقدر داون إنسان وإنسان وإذا كان جاي معنا يلا بدل ما قالوا متانا من يابلس يسيمبول على بوح نقدر داون يوتيوب كنا سومالي نومان نتورك سيدو كله وحنا نقدر داون إنسان فيسبوك سومالي نومان نتورك وحمان تمرتيح رنتنا عن مرتيكو أهين استوديوها وأهورياش إني وريا كم ذا ومدو كم غنى دلكا وأن رملو ورئيسي حساسية oo muddo badan ay maqnaashay Afrika ku maqnaayd ay naga sii doonto safar ay ku tagtay magaalada Muqdisho Hargeysa iyo Jigjiga inta baqtar ku soo dhawow Somali Nomad Network wa mahadsantahay wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh maxamed abdirahmaan aadi aad baa mahadsantahay waan ku faraxsanahay inaan ku soo noqdo idaacadeen maxaan dhahay telefishinkeeni barnaamijkeeni Somali ethnin ama santa safar badan muddo han maayo laba sano ku dhawaad maqnayd illa saddex sano bar roob ila yareeyay saddex sano bar aad bay u dheereeyaysa 19 kibaad baxday runtii waqti dadku waxa la iswaayay waqtiga koronaha dad badan baa la kala lumay waa la xiray bal waxaad naga waranta waxa tagtay magaalada Muqdisho Hargeysa iyo Jigjiga iyo badan dadka aada dadna waa dad bar dhaw ka yimid oo hadda xiiso badan u qaba dhaqso ugu noqday dadna waa dad aan aniga adigu ugu dambeynayo muddo badan aan tagin kor horta kugu dambeysay magaalada Muqdisho maalintaas soo cararay gormay ahay sagaashii kowdi bishii toddobaad xamar ugu dambeeyay kala kulantay xamar bal sawir naga siiya xamaray bal hawrkeeda nasi aad umahadsantahay maxamed waxa weeye markaan tagayay yani muddo aad u fog ayuu dambeysay muddo aad u fog oo aniga xitaa aan maanta qofkaana aan ahayn baa ayuu dambeysay oo aad u yaraa almost 7 sano ka hor way 22 lagu jiraa sama marka wax alla waxaan maskaxda ku haystay iyo sawirka maskaxda aan ku haystay oo dhan uu isbedelay markaan airport-ka xamar ka degay hadda xamar kuugu horeysiyo xamar oo waxaan tagay aan xamar ba ahayn magaca kaliya xamarka ah dhalinyaradu waaba 30 jir wixii ah markaa dadkii dhashay kuma yaqaanaan aad ma taqaan qof oo laga yaabo inaad ilmahan aabihiisan aqaanin aad ma joogo dhismihii airport-ka saa ku taqaanin ma aha wuu isbedelay waa tii Turkigu dhisay update laga dhigay oo airport-ada adduunka loo ekeysiiyey maxaan dhahay wadooyinkii magaalo hortay dadku waxaa lagu gartaa wajiga ilkaha afka ayaa dadka lagu gartaa magaaladana waxaa lagu gartaa wadooyinka iyo guryaha waaweyn qaarkood iyo baa lagu gartaa airport-ka iyo waxaa soo dhaada waxuu ka garanayn wadadii waa burburtay wadankii waa la wada dhisay dadka taqaanay oo dhan waa badhintay badhoofay hal qof oo qaan magaalada waxaan joogay laba bil oo kaamil aan joogay oo sandoor u dhex lugay hal qof oo qaan waa ka waayay waa ku hal qof oo naqaan iska dhaaf aqaane xitaa wadooyinkan aqaane yaqaanaan waayay African Village oo horteeda taagan ahaa ee kaalay African Village tusaale yar waa taagan waa garowey waxa waayay buildingkii wuu jajabay hortiisana waxaa lagu dhisay wada wax kala dhismaayaal yaryar oo dadku dagaal baa 30 sano socday baa lu jiingaday iyo waxbaa lagu hordhisay wuu laamigiina wuu wada jajabay maxaan kaloo aada ula yaabay maxamedow dhalinyarada aada ugu badan 80% waa dhalinyaro soomaalida markii la dhahay waa run weliba xamaray wada joogtaa soomaaliya dadkii jooga oo dhanna waxay isugu yimaadeen xamar baad isdhihi markaa aragtid dadku say garbahaaga markaad wadada maraysid dadaa isku xoqaysaan haddana hal qof garati ma jirto hal magaalo garati ma jirto hal dukaan garati ma jirto meel bannaan ma jirto waxaa la yaabay daljirka daxsoon markii maaragtay meeshii sayidka ku khudbayn jiray si fiican taalada iyo daljirka daxsoon iyo kulli iyo dhagax tuur iyo eryada masaajidkii ay ku yaaleen meelyadu waa dhisan yihiin meel bannaan ma laha dayro dayqa ka banaan baarlamaanka hore ma dhisan yahay baarlamaanka hore waa dhisan yahay hortiisii meel kasta taa dhisteenana dhismayaasha marka waxa way magaaladu yani dabaqna way u dhismaysaa oo kor marka ka aragto wada dabaq waay inta dabaq horkeeda jira oo wada buul iyo jingal aanu hoosteeda dhisan yihiin nimba tabarta waxa dhisi kartaa dhisin la yiraahdo oo lagu sii daayay dadka iska dhista
ما شربت قف والبدوسه مالي اللي قلنا سنجري او جردينويك جردينويك اللي قلنا سيده محان كيرا هذا افرت جردينو كلا افرت جردينو واحد سنت وال استمن جرتو افرت دينعوا افرت دينعوا وال استمن جرتو افرت جردينو ان ودادينكو دون وال اسوغو يدي يمد ما دون جر لكن جردينو يقروح بدن او القاب ماشي بنان كاي بي فديسغا هي بيرت نولش نبدا لو بي ميل قروح بدن على سمي ما شاء الله شيء وهلكا ها لبا بيرو حقات لديسي خيب مخايد هي ليدا كيالي وال ديسي يعني حق اسمها مقالد وهر مرتي انا وحس لهدهي ان دسمياشا دوليغا يا ميلها بابليك او ددكا كدخيا بان دسنين waxa dhisan wadanku waxa dhismay in dad shakhsiyaad ka guriyahooda aad u dhismay waxa umalaysa inay marashiib shaqadeedii gabtay ha dadka shicib waxay dhisayaan dhulkay ku waasheen waa la dhisaya magaalada wadanku uu dhismay si ka qurux badan sida hore uu dhismay laakiin malaha een malaha xad malaha wadada waa la dhaxgalay meel lagu socdo marashiibyadii malaha inteeda badan marka al mukarrama ugu roon oo in yar waxa ka garanaysa ilaa ay sayidka ka soo soka ilaa iyo meesha uu ka dhacay meeshii qaraxu ka dhacay sifiican sabab inta u dhaxaysa intii hore waad ka yar garataa marka fiirisid waa sawirku ka yar uu ku yaala walaa guriyi qaar badan ay sifiican u dhismeen laakiin wada kale oo garanaysa male meesha shabeel la ahayd oo kafeega lagu cabi jiray oo lagu sheekaysan jiray furtooyinka lagu gali jiray sabab ay akta majid waa overcrowd waa dhisantahay laakiin waxay u dhisantahay sida shabaq oo kale saas oo kale u dhisantahay qof wal maashu kasoo gaaro intii tabartiisa wuxuu dhisan karaa dhisantahay doonki yararka hayo safaaradaha iyo wax kale dhexmar jiray iyo shaqeynaya majirto wasaaradda waxbarashada area dadka waxa isdhahaysa magaalada waxa u cabiray jud amra loogu cabiray meel walba waa dhisantahay laakiin laamiyada yaryarka ahaa ma dhexmarayaan oo mataqaan ma jirto laami yar oo dhexmaray ma jiro xagga laamiyada wadada dhibaatada wadanku magaalada caasimadii hore way ka weyntahay way ka dhismo qurux badan tahay marka dabaqada fiirisid hoos marka u fiirisid waxay u baahan tahay shaqo badan waxay u baahan tahay milishiib intay shaqeyso wadooyinka dadka in laga wada kaxeeyo suuqyada dadka in lagu celiyo meejiska hilibka meel kasta laga sameeyay airport ka bulsho waxa sheegtay in dhismo la dhigay airport ka aad u qurux badan airport ka qurux badan ayaa loo dhisay waxaan maqlay geedad cusub aniga ma tagay ha geeda loo sameeyay airport ka waa update sida airportada dibadda marka maraysay wuu ka yar yahay laakiin kama doona qurux badan yahay waa kala xiran yahay saf wala kala maraya yaani wuu ka yar yahay intii la doono laakiin waa airport ila madina wado ixrida loo sameeyay ah airport marka ka baxdid airport marka inagu ka baxno sa airport marka uga baxno wadada xalane iyo toos way u bari jirtay oo lambar 4 toos inoo geeyin jirtay somaha iyo dhol iyo ninkii saabuunta sameeyay jiray meesha saas mar jirnaa maaha ma jirto waxa gate madina iyo isku xira dhowr gate ba airport ka baxtaa waa gate bas waxa ku qaaday haddana gate kala ka baxaysa haddana gate ka saddexada ka baxaysa marka ka dib baad magaaladii dhex galeysa gate ka u dambeeya madina iyo wuxuu isku xiraya airport wadadii aadaysay telefishinka qaranka ireeri muqdisho iyo waati ma jirto ma garanaysid ba waa la dhisay magaaladii inta kala xamr waxaan la yaabay malaha waxaa laga dhisay 400 oo masaajid malaha xamr kaliya dhexdeeda waa laga dhisay qurux badan oo qurux badan oo wali aad mudda hal kanbani inuu wada dhisa hal shirkad inay wada dhisto aad u qurux badan abdiida laga dhisay dabaqadana waxa way qofkii nusbaas lahaa xitaa dabaq uu ka dhisay ma tagta xagga iyaq shiidii warshada baastada iyo ariga ma tagta ha waa tagay isbitaalkii dhinacaas oo ahaas in muxaasoos waa tagay waxa kale aad u yaabay yani magaalada dhibka kaliya ee magaalada ka jooga wadooyinka magaalada waa dhisantay suuqii bakaaraha waa laba magaalo wuxuu ka soo bilaabanayaa bakaaraha awl wuxuu ka bilaaban jiray baar ubax iyo wadnaha wadadii ilaa almost hurwaada wuu gaariya ilaa iyo dhinaca kale ha ilaa iyo dhinacan ka soo bilaaw maxaan dhahayay tarbuunka bakaarihii waaye taleexa ku socday taleexii bakaarihii waaba isku darsameen ba saa u socotid marka suuqii warshadaha cusbaana waagi noogu dambeysay waxba suma jiro jid oo dhan waa la cunay ma aqaan dagaalada dhan wadaday ka dhacayeen ma garanay markaan waa yaabay ba wixii xabaday u dhacay berigi wadaday ku dhacaysay wadooyinka waxa muddo inta saas badal hostel lagu geli in la rogay biyo yar roob yar dudu ugu fadhiisanaya wadada ugu roon waxa wadada 30 iyo wadada marka almukarrama oo markii dambe uu dib cusboonaysiin turkiga ku sameeyay oo ilaa iyo gelaysa afgooye afgooye meeshii saa ugu ekaydaan tagay buundada afgooye marka saa u joogtid meeshaas ku egtahay wadadaas labada wadaasi fiicana inta kale wadooyinka haddii loo hagaajiyo dadka suuqa maaragtay waratada ama hilibka meel kasta shaqaalaha hilibaa lala fadhiyaa dhaqanka markaad soo aragtay
اختفي عن نور في عمبات كسونو ريت حمر باكو نور انجرتي ايضو ريد مقدش داري تلفزيون غير داري وقت كشا قيسي وحان كويرا هذا تدبضون في المقالة جو جري حتى واحد ترى حمر تدتك انا قون جرم جوك تدتك حتى حمر وقود تقتي حيالي اطليا قالوا الله كله تبحاك منها حمر مركا هادا تيجي وحي الى اكيد انا اوغاندو تيجي وكالتو وغاندا يعني ما يمكن وضع ان دتك نوع كلا او كما وضع هل قف هذا كجرنين هل قف هذا كجرنين عم ودن كلا او افريكان اللي عرب ما ديكر سوري ما ديكر يو مصر ما ديكر ودن هذا جرنين هل قف هذا كجرنين دتك ما بعدي هاي تشوغي اسو غوري احمر يمت دتك حمر دغنان وا ودا تغين دي بده هي تغين مره هرت قف اغرت مالمي هره انا وحس دهي ما دام ودن قولاد نقدي سوماليا قبيل سد شيء ما انا تلفزيون سوماليا كشقين جري وانا اسقريان لهي مركا انت غاني اسكو قسليبا نسيب باب الله هذا هلي لا وحي ارك وحي قانو بقرم واي وحي قانو انا وحان قبل با ايغو تيري ان هرغيس كولا كلمه وحي ايغو تيري حمر هور ان انت مخاي ولا تالي لهي با كوير وانا عبسنيا رنت كو شيغي دغالكي ايغو دنبيسي ديريا كا عبسنيسا سنت ددكي سوكايها استيرا كا عبسنيا ورغاس ايغو قسو شيتين دغيسو قف بين آدم أو كجرنايو مجريتري. هذا وحبه إن شرير نحق هذا عادي سكت. كمية اللي قبل هذا الكذا سكوا عاملين إن شرير كي سكقات وانتي. سفيا. مركي دم مارس أنا كوبين ما إن شرير كي أنا كوجبت واسك قاعدة بقصو حاول قاعد وحي أقب مجرو. صعلا. ماذا مرك أنا قبل يرى كنت أنا أصلاً جورني سنة ماشي واتي. هذا حتى شري تمن شرها وحي جرنايو مجرو. صد صنو جينيريشن أنا لومي. جينيريشن كنجي ماشي وكب حبا. أنت عن وتي هاي نو ورقة ذا أبليكيشن قبل حين يعني ودن كيف واسب الدلابة مرك ودن محل وقرتا دتكي أو وقرتا اسمه أو وقرتا ودوين قالوا أنت ما مكرني سي دتكي واسب الدري لول كي واسب الدري وخذ البوسب الدري بريها حقه يعني وطير رواية الري حمر أسكو حيقل السمي حمر والحمية حال مرنا يحمر يا أركي رواية سمة حي كبح ويد حمر يا أركي وحمر رون أنا همسك أنت أو حمر حسين يا أو جوري عندك نان شرني سكول كيجي سكول بنادري بنادري هول ذاك الحين كسر بحاي مدنا ده ده دكان وقرن واي وهر مرة أو سكول بنادر واكن ور أو أفريقيا فيلج واكن وما تاجنا هم أنا قرناي مركا وحائر مركا بس واي كلوشد باهلي كلوشر واحد نشكتها واحد كوجي حي صاحبنا لا بس ده شيء oo aan dhaqan horo khajri jirin oo aad xamar ku soo aragtay xisaab wax fiican iyo waxan boo noqon kara ayay labada waa u baahan oo noqon kara samaha een wax mana xuma laakin wax aan xadki dhaafay oo marka dambe wax kasta marku xadka dhaafay xumada uu soo bedelaa si fiican si fiican waxa aad aan sina u jecla sina aan aad ugu diiqadooday mooto saddex lugooley bajaj la dhaho oo xamar xaraan ku haysatay عند بتاعي سو إني كوس مع دو استأجتال ربع موقتة وحلاقي على شنقف أسكو فاميلي إني كوس استأجع أو هذا يويل كيسي أدير كيسي كل أسكو استأجع ومذول بكل كيس ربع إنا راعي وحكى أقدر وحلاقي يري حد ربع كحنا جسدتك بستولة وتوابة الوجود والوجود ترنا أسا هو ذا قنعنا مرك أنا شنقف ما راعي كل هي هالقف على هي وأيق عبسينا يسين لقى ما عبسينا هي مرك أهرس أنت هرك سعت متقل هذا إني أركاغر تان إن دافي ستوري أبلو قلنا كلها إن إيواب سنة يندتك إيوذي إن إيوحو أستاذ ماش أرنت أهيد مقارن لكن رسك ما مقادن بكوس فلوني مواتي ناين لوانك وعرر موقتا أصفي عام رسك إيجا إيجي ساوسي سعلا من ملاح سوق تور كرا بركا إيو ريغا ما كلاو لأي دحقا إيجي من دا كلاو كاقي يابي حمر وحايد أن كاقي يابي أن حمر إيو كوكال قرنواي وحايد عبد محمد عبد الرحمنو lacagti Soomaali ahay maqleysay in nin fadaanintii hore raxmarka kamid ahaa oday magaciisa ayga noosan kunaan u yar lacagti kunaan u weyn dhahay macu xajmacu ha kuna u yar kuna u weyn u dhahay moqti waa runtii kunkii ka haray oo jeexjeexmay ha saata kunkii wax u goynaayo malaha maskiinka dawarsanaaya qof kasta halkaas waxa uu saaran saadka lacagta dollar ee tur dollar waxa ahayn lagu mashaqeeyo USA ماشي أمريكا اللي غطى حار ماشي الدولار كحقوك سوق اللي وايد ده كان الدولار كلي اللي سوق تورا نجا ما استعمال الدولار ككاش كسيء واستعمال يعني حبيت عبا ده سيترا دولار البركان طبعا بس أوكي أنا حمري كده حب شباب اللي كبح ذي باشا من نيويورك كبح الدولار كل حشيء يصير محاوي دولار كسوي يا بي أي قالي قد وحي دولار بقولك الدولار نيروبي مركز تكتيد وحوك هينا إلا ويك
حمر مركا شوكت بقولك دولار حتى أوبد هرت هوتال ده شوكتيد هبين كي مالتي وبقولك ساكو شوكتا كنت أنا هبين كي هوتال كي كسحنا كنت أنا عن تراد إيو بتشات كاري إيو ما أنت مسكين سيني سواب كاري ده هبين كي حرنت هاي إيري دغفك ودقيني هاي إيري إنك قالي كي أتكت ما قالي لما تقو قالي ما بتذكرت حمر مو جويس بقالي كه صدق بقول أفر بقول على لوس يحده هوتال ده قاركود متكلوا على قعب سده هوتال ده قالي مركا كوي راس كده ليه بتشوكي بتبرت markii hore markii dambe waaba si yaal xamarnimada ugu soo baxday bakaraha bartintiisa 100 yar ka kareystay markaas ka sii fiicnay 150 qolkii ku kareystay ee musqushiisi intadaana waa tiray caadiga soo raqiis ma markaa wali raqiis ma ilaa hotelku aad uga fiicnaa hotelka qofna aad face kula mataliyan inuu hotel dig qof uu dayadu Soomaali bi yahay Soomaali wuu la noolaan kara marka aduu inuu qof qol si kareysto siyaasi ahayn oo nohayn qof oo garashada oo ama lacag cash wato una hayno markasta waxa uu qof uu qol inuu kareysto waay haduu meelaha waaweyn hoteelada dawo targetka iyaga aha marka meelaha iskaabinta qofkaas uu roono iska lugaysiido maraya security say had salahan qofka aan wadanka aqoonin inta meel iska kareysatid miyuusan qofku xaafada degan tahay iyo dadku iska hubaysan yihiin say loo aaminaya dawlad ma waxa ka cabsaneysa waa dadka dadka sheegay dadka waa ka cabsaneysa dadku waxa way marka qofka saa soo gashid laba baril loo arko wax iyagana way ka cabsanaayaan waxay rabaan inay ogaadaan adiga laftigaaga waxa tahay maqalihi wax qaldaya ku keenay meesha adiga way ka cabsanaayaan ayana waa ka cabsaneysa soo labada qolo mar hadii la kala cabsanaayo ma xasilooni ma jirto laakiin hadda isgaabisid oo dibada ka imid iyo kibir kibir iyo adab aad la imaanay taa after all Soomaaliya tahay askaga dhexno walaan karta taan ugu gudubna Hargeysa xamar barka xamar laba biloodan joogay waliba kulaylka ugu badnaa Maarso ay ugu dhamaatay marka aniga xamar xamar tii yareed isoo galgalaysa xamarnimadii soo la soo qabsan raba baan adana Hargeysa ugu gudbay Hargeysa waxaan ku fiicnaa Hargeysa expectation ma lahayn markii ugu horeysay ahayd 2014 kii baan mar week joogay wiil jiran baan la tacaalayay oo maskaxda laga hayay marka magaalada ma arkin meel lama marin hoteelkii iyo dhaqtarkiisa u dhaxeeyay markaan marka guriga walaashay degay magaalada banaankeeda jigjig yar ee meel dhahay ku yaala tagay magaalada aad u dhex marmaray waxa wayde xamar iyo Hargeysa xamar Hargeysadii Hargeysa xamartii hore waxay xusuusisay waxay kaga duwan tahay hartay qaxooti dadkan barakacyaasha badan ee xamar dhex daadsanaa ee fatahay magaalada kasta u bixin malahayn wadooyinkan go'aan biyo wada fadhiyaan malahayn ee wada burbursan dadku ma kala cabsaneen Hargeysa dadku waa nabad way wada faraxsan yihiin dad happy ah jecel family ah oo aan yani siyaasad aad hadaada wadanin oo calan kale aad wadanin okay taa cid ku haysata ma jirto magaalada calan baa laga ogoliyay baa ama yaabo iswaydiyay ani marba calan baa dii la isku haysta waxa calan ii dhiibay ani aruu aan ku faraxsanahay inaad dumar ahay siyaasadana aan faraha la gelin marka calamay rag isku haystaan Soomaa magaaladii oo dhan saddex mar ay u kala qayqaybiyeen waxa qaxiye soddon sano la qaxayna waa rag calamada isku haysta shaqo kuma lahayn marka Hargeysa aad ay u kala xinayd iyada laftigaada hal cilada Hargeysana haysatay horta Hargeysana overcrowd waa ahayd aad bay u badnaayeen dadka magaaladii dhismaha maadaama ay weli dhismaysay ay xoog u dhismaysay marka ka taga bisha kale kusoo noqdo ay aad u kala duwanayd oo magaalada si waalan ay u dhismaysay haddana magaaladu ay markay dadka maalinta iidaan kusoo beegmay maalinta iigu yaabka badnayd iid baan alaabka gariyay dhismaha markaasaa waxaa la igu yiri ma taqaanid miya iid maba la yimaada Hargeysa meel aan lug dhigno bachaas baabuur ku socda baabuur iyadu waxay haystaan taxi ay dhaweeyo dhahaan ay haystaan xamar buu jiraa bachaas Hargeysa ma jiro ma ogola Hargeysa bachaas ma laha dawladda ogoleen ma dawladda diiday ha waxay haystaan baabuur dhaweeyo la dhaho iyo baabuur kale yar oo jentifka ku fanta quatra ali jirnay bas leedahay oo kaga smart siin reer Muqdisho ha laakiin iyaga waxa ugu wacan in dadkii oo badan oo shaqo iyo haysanin wax ma joogaan waa dad degan soddonka sano iyagu way deganaayeen soddonka sano inagu xamar weli way qaxaysay weli way rafaadsanay dad baa soo qaxayay kolbog soo degayay marka qofku hadda soo dego muxuu sameeyay odayga bachaaj u gaday ama xooluhu lahaa soo gato bachaaj ku gadan nolosha reerku ku maareysanay marka bachaaj uma diidi karaan laakiin Hargeysa shaqooyin badan ka jira oo kambaniya iyo waxay leedahay iskaashatooyin farba xamar buu way lahayd laakiin dadka baahan iyo dadka kale xamar dadka baahana badan barakacyaasha
شاعات وبنا أرجيس لكن دتكو حيستعب بنا أيضاً نوح ديبكو هاي أرمو حوتيه بأرجيس أنا روحه رح رح نسوي أرجيس يشك شيء بقى كل كشنات ما مركا أرجيس وحاكلوه كأركي إن حاكلوه أرجيس كأركي ساس مركا لو قدمه أرجيس أردن سوق على قتيه وحالة وحي هيسو وحي هرقيسة وحاوي دين تكون ملا ده هي هذا سعودي إيه ذاك غوريس سا أدينك الله أكبر مرة كله دكانك هذا تاجنا الباب كله غاحرة وحكست حساب تمشي كسيدين مريسي أما صلي هرت هذا كنت كوا دان أنت دان أنت هر مساج تككل وبندو بندو وعي شم أي مال كلام ما كله لها إيدي جمعهنا ما بشقيا أسكري الله يستنا مجرو مجرو الله هاي هلا تقول مجرو قف والبا ماشي تاجي ودقة صبح إذا كان مركل أورا ويا بيساب حالا أنت شوكتها وحيلا كذا يا مم ما هرا ما أركي لكن فكرة دي هرا إن كهيس تمر كا كسلة وكدو أنت ها تكلم ما شكل وحوى إن كمبرية دي بدك يعني إن دي بدك شوكتها مودسة كمبرية وين أو دي بدك وحكلها وكلات طاية ها بابورت أو كليه فك يعني ويدسم يساب تو مش يودسم يساب يدنا ودوينكا يدنا ودوينكا مركا إنكار كذا عدها داون سايت كذا وحواي مقالة تسوي وين تا يسوي ودسنتها ينسين ودبا أولهين هل ودا ودا محمد سياد أقول لك تعال المغلي ها هل ودا تاس يتكلتو أو كتعال أو مدحتو إذا مرتا أنت كلتو بابور كو حكنا عيا بورا قرجع ولا ما بتنا بابور كان أمو إذا ما شبعنا يا بابور تينا كوري أنا كون نجوا شبعنا حمر مريكان كجودي ردي كل عاني إذا كو سوى الله قبسنا ما تايرنا وحكلا نوي ما دم ما شبع سأقول هذا دعي بورا كدا عيا دعى حيو قرض واسعنا يا جارو تذكر يسمو تذو عيري لما بابور ما حمر بيكلس ميهين أرنت هرم أرنت رمها بابليكا بابورك ودده كليه ودده كليه okay. حمر ودده وحي كلو كسي ديب دغتي بيا فديا رابيا هدودو اين روب دين او ابار ايتاي بقف والبدار والبدار تي ديستي بيه ميل كسو داديان ودده كسو فورين وحان روب سويس سيستم مال ها سويس سيستم كي لاميكا كديا لاميين سيمري كودا دغان او جد ارغي لقي جيري مالها قولو كاستا انتي ودخايس واي ديستي ري هرغيس فكوا كغه هوريان ارنتاس أركميس معناها وضد بي فريان يحس أركميس ما أركيس لك أيه ولا ما بدي سب لاميجي جورو قروح بدن أو لاميجي سهرتي سوتش وأنا حان كوري لبدن جورو ما يصلح أطلان وقفل بقول ك مركو أنتي سدسة هرتي سنة دسة كلنا هرتي سدسة وابسكوح المال هيدا شميتك هنا كفر وحركيس قل عدنا ومرك أركت سي أود سنتها ديزاين كلا صار أديا بيس تضيف فور بورك هرتي سنة بور هرتي هذا أديا بيس بلداس إن كذا بحد معنا هذا بابور كذا بحكرين مرك صار هذا قفكو أنت نم بهدو العقلي لبتش وانا سب أمو أنت أنا كوير هواي محاودي ده. لكن إن رغويقة سيد ال تغني حتى شيختي العلوم ما بيسوب بدلينه. أنا قمر كان إذا عذاه في السنة إنه فنك يبدين يهسه. هذا أنا واحد شيختي مير صلاة هذا كوب بدنته. ما شرط ها. ما كان مقدار دواجي هري مير سوالف ده اللي يجري رغويق رجبوتي كأيو. بركة كونفورت هذا الله فيرشه. أرنا ولي كبحن هرجيسة أو أول واحد بعد هذا كسوق قدر سومالي أردن لكن هرجيسة وصي بناته محاضرات محاضرات كي شات كي قات كي قات كي رجي يحولي ولي وقيل يا عري يا رجو سكسي قاري شات مركسود دقلقو عرية دم الروا قضية رجي حولا وقيل يا لكن سيدا كله ويس بده شيء وحين كله أنا هرجيسة متين لكن دوانا قال ها رابطين وايهن مركا واحد اللي جرى الدين بعيانه كان يسمعينه هذا ما شرته كل ما ذا وياه بس عدت كويا إن قبل قرصار ير مدح قاون ما أركيسي سروال قف قبت ما أركيسي ودوا مال وتد كأركيس أونلاين قبل سروال قبت ويحل جسمينا ها داود داود كنا عزوي هذه ما شاء الله استبدله ميت أمل لبا وح ح حي سبدا الله يعطي أتكوس أرد ح حي سبدا وأتكه شيء حاسة لي عبتي أو أستري إلا قبل دلها ماشى كوفي أنا ودوينك كل جود إلا قبل دلها ودوينك وكسر من تايم وقضي شهر جيس الله يعني نايمون إلا قرعة وباهين أو ودوينك قرب إمرجنسي دق دق وباهين ما قال ما قرب بنانة ما قال أدوينك وحكو قرب بنت ودوينك إني ودا اللي ذا ماستر بلان إني اللي ذا لا هذا إن كل كشنات وكله تكتشي ومجال دي عاتمد كل كشنات يحبوا
كودوي يقروح بدن يعبر مستر بلان واتولو ير مستر بلان كسعر انت تشيكي ساعه سوفيري يعبر ساعه ولو ان باي استاهون دي يعبر كدشون دي يعبر كسو جيدو وان لكن ولي اركن مركان تغيتن وحائر والله وينيده ايدا لدها هاي ودا ساي اسي سوتو غوري كورغو اياد سلايد غوري كورم كسو دحاي ودا ماها ددو ان الا ميل الا ميل اسكو خيرنتاي يعبر وحركته ودا ساي استاغت الا يو حاس دا ساعه ما حمر كارك با اوغد بيدونا دي يعبر يو كلينك اوغد بيدونا yaan soo gabagabeeyna hargeysa iyo meesha la yiraahdo inta hargeysa hargeysa waxa kala ku amaani laha yaani aad aad aan ugu jecelahay waxa weeye iyadii xamar ay ku kala duwan yihiin yaani maadaama isii mantay konfurna waan ku soo koray intana kula ekaaday tanna waa hooyaday way moogtay marka ma ihi in yaani sida ilaahay ugu ogyahay kala jecelaysi ma bayst minna kuma ihi hargeysa waxa weeye dadku way bisilihiin wadaniyada u bisilihiin dadkee dulkii raa dulkii rabaan xamar wax dulka raba ma soo arkin xamar wax dulka raba haba yiraato ma soo waayo qof haddu dulka rabo dawladdu kuma mashquulaayo isaga horumar kaliye gaari kara laakiin xamar saqir kubir waa siyaasiyiin dadkee كل الدولة مرنا ووضع أنتي مرنا ووضع ها محافظ ساسنا مركا شعبكو وإنو كم دح بنايا سياسة دموكت عن فكرة داركو وشعبكو نرول ورب ودوين كرب دليارة الرب إلا دسو دليارة هذا ووضع قلب حمر أو كلا دليارة وحنكو أركو لش كيست دليارة بدن ما حنصير ما دام إن نرول كلا أركين يعني وبكون قناع سيه النولش أي كشرة أنا قلبي كأوي ما دام أن النولش عجيب كهيد عن حمر كسامر أنا تن لميت عين مركا لكن وحوي قل وحهيين رتشو بهيين ورالي يرد وح سكود يين إني شقيستان كسو كعان ما دام أي معرفت وح كلا بقينا أقوني لكن ويكو أتكيد ماشي كشرة هذا وأتكيد وح ولا سك سارين ما لهين لكن هرجيس واحد مداني هرجيس صغير كبير وأسلا شقيني سي ودنيت alan kooda u xiran isku maray usha kugu bilaabayaan hadda calanka saa u fiirisid awl xamar markii qof guulwada guulwada kaliya iska eeg jiray dadka kala cadiido ah sama hargeysa wada guulwada ha isku hadda tiraad la soo fiiri maxayde taa inta aan gudubno hargeysa waan u gudubno jigjiga jigjiga anigu waxaan tagay 2013 kii baan mar tagay markaas waqtigi abdi ilay meesha joogay waqti adag aad tagtay waqti adag baan tagay runtii shibirinku aad buu feena ida baylahay adig hukoomad ka qabtay markaa waqti adag aad tagtay markaa daay waxa ka cabir qaatay in aniga tahay adig hukoomad ka waa gartay markaa in aan ka joogsatay waayay shaqada markaa digjiga waxaan hal wado dheer oo wadada maskaliira ba ku taalay maxa iska bedelay jigjiga bal nooga waran dad badan waxa leeyahay hotel la dhisay wadooyin badan aad dhismay business badan baa la furay dadka xoogaa xornimay heleen inay hadlaan in la kaftamo in dowladda la mucaarado in la taageero in la ooyi karo dhe in la ooyi karo qofka hadii wax laga dilo inuu ooyi karo dhe ooyi karo waxyaalaha iiga sheekay waama ii sheekaysay horta ma tagtay wariga jigjiga jigjiga maxay igu horeysay 2018 kii eating hadda ku horeeyay eating ka iwarse markay jibaad soo galeysay waa gartay baa igu horeeyay markaasay maama igu sheekaysay waxay tiri aniga gabadh miyeytin wasiir naga dilay baa islaan dariska ordaysa eating oo liir car ooya oo si uu ooyna garan laanay tu dariska eating markaasay tiri tiri laba isku mar laga dilay meelan ku ooya arna or naga tag anaga weyn haysay meelan ku ooyna ma hayney tiri tiri marka waxa ay hadda ma dhameysan ma ka daba tagtay baa shi ma qalleysan farxadaan ku darnay kulaha sadalkii iga qorxay oo inta farxadaan ku darnayd markaa markaas aan tagay 18kii iyadoo boor ah oo haddana roob markuu daa hor dhiiqo ka noqonaysa oo wadada saa sheegtay hal wada leh oo maartay wadooyin yar oo ka baxa wadadana si wadada u haysatay guri villa oo cirka in laga soo tuuray ama wadada gooyay aan la yaabo dadkan intii wadadan maxaysay la yaab baan tagay marka markan dambe ee muddadan 3 sano yar ah aad si waalan maartay si in lagu soo khafiifay oo kala bay u dhisantay si fiican airportkii waxay dhaaftay madaxtooyadii dhaaftay jigjiga waxay ku xidmi rabtaa qabr bayax ee ku soo xidmi rabtaaba wax badan aan u dhaxay jigjiga qabr bayax dhinacna waxay ku xidmi rabtaaba wajale marka dhisma ahaan way dhismaysaa wadooyinkeed oo dhisma hoteelo waa dhaafaalaysa mid kale Soomaaliyo dhan
baadisaya Soomaaliyo dhan mar dagaalka lagu jiray Soomaali galbeed baa leeyahay anagana lagu riixay laakiin nabad markay noqoto waa naga wada badiyay Soomaaliyo dhan baa dhiseysa jigjiga ma ogtay meesha uu aabahay kaliyiis qori lix oo aakay lix haba ku jirta uu ku weeraray kaliyiis isagu ku weeraray markaas ayay leeyahay maxaa ka waday kasu yiri waxaan rabaa dadkayga inaan tuso inay gaaladu iyaduna xabad karayso anaga kaliya aynana karaynin marka yaa marka meeshiisa ahayd oo Soomaalida oo dhan yani xamartii labaad camal waayay say u dhisan tahay businessada aalan ka socda oo hoteello hadday noqon lahayd hadday noqon lahayd dukaamo moolal hadday noqon lahayd dadka si hagar la'aana yani afartaas sano oo ninkay wax qasayay uu xinaa wax badan iska bedelay nabadu iyada isma qariso nabada xurriyad kaliya ma aha xurriyad oo qofku wuxuu rabo uu qabsan karo baa ka jirta waxay ugu dambeysay waqtiyada aan tagay waxay ugu dambeysay waqti oo dadku aysan meesha wajaale la yiraahdo ay adag tahay in sida lagu soo maro macnaha ma dad islaama dumarka iyo badana ka ganacsi ka soo qaataan baatigii waxay gartanayaan soo qaadan jireen laba laga hari jiray mid baa laga hari jiray in islaantii hal wax u soo gudbaa marka hadda ganacsigii sii yahay oo ma jirtaa waxay dhawaa loo furay dadku haa dadku way halgeysa iyo maxamed wajaale iyo toosbi alaabtu ka soo galay toosbi uga soo galeysa hargeysa canshuur laga qaadaya labada wadana isla hadlay canshuurtay kala qaateen marka mar hadii xaggan laga soo canshuuro dakad ka soo degay haddana halkan markuu soo galay canshuur laga qaatay waxa dhisanaysa alaabaha guriga dhisanaysa dhaxagaas dowladda Itoobiyada weyneyd ma aha waxa maamulaysa kelinka iyo hargeysa Soomaaliland baasla shaqaystay marka way ka dhibirtay inaan xagga hadda aniga masalan dhagax buur aan guriga ka dhisay way iga dhibiray inaan hargeysa ka soo galo alaabta ka soo dejisto hadii xagga marmar alwaaxo wax walba siligiis iyo hingadi hadaan dhigcan jijiye kor ka soo wareegi lahaa guriga laba laab lacagta hadda inta iga baxday laba laabkiisa ay iga bixi lahayd hadana lacag aan alaad waa laga maarmay inaad sabab wax laga keenso kolba dhinaca meesha degantahay ku xirantahay hadaa jigjiga degantahay inaad dhinacaas ka keensataa kuu dhibyar hadaa dhagax buur degantahay inaad hargeysa ka keentaa kuu dhibyar wadooyinka ana way ku furan yihiin aad dadku isugu socda ilaa iyo dhinacan goday war dheer kulli dhinacaas berber inaa kasoo gashid yani wadada waa mayaabaysa dadku say u shaqeysanayaan dad badan oo Soomaaliyeed oo aan wadanka tagin oo laga yaabo dadkii 91kii soo qaxay oo aniga adigu aan ka midnahay waxa igu dambeysay 1990 December ba xawli igu dambeysay ada ay ka dambeeyay ani 1991 July baan ka soo baxay xalay Nairobi 19 December baan ka soo baxay 1992 March 5th oo soo ana waxaan Nairobi Mareykanka ka soo degay marka dadkaas oo wali wadankii ku noqonin oo ilmahooda ilmaha halkan ku sii dhaleen ama London jooga ama Nairobi jooga ama Minneapolis jooga ama Toronto jooga oo maanta daawanaya maxaa kula tartaar meelahay oo dheelay yaali idinka buuxinin wadankii wadankii waa buuxsamaysaa yaali idinka buuxinin kan weligiin ma yeelanaysaan 30 sano deganaada 30 kale deganaada weligaa ma yeelanaysaan laakiin wadankii waxa way first come first serve waa la kala buuxinaya yani wadanku wuxuu dhismayaa si cadaaf u dhismayaa marka nabaduna ismaba qarisaba hadaa hargeysa degtid hadaa boorma degtid hadaa jigjiga degtid hadaa xamar degtid wadanka si waalan u dhismayaa marka ani waxaan ilaa qofkii aan tagin da cudurro badan ahaya kuma caafimaadays ilaa wadankii soo aragtid taasina waxay ahayd Hinda Maqtal Daahir oo runtii safar muddo dheer 3 sano iyo bar ah naga maqnayd runtii na rajo gelisay runtii na aad baan aniga dadka soo doontay aniga iyo dadka la midkaana aan rajaynayno insha Allah taala inaan dalkii dhaqso ku noqon doono hadduu Alleedno barnaamijka halkaas inoo yahay barnaamij badan oo taxanaa baan insha Allah taala aniga iyo Hinda Maqtal waxa qaybta labaad ku wareysan doona Maxamed Cabdiraxmaan inta ka maqnaa wadanka isna wixii iiga dambeeyay masha Allah ka dhacay North America ama Minnesota masha Allah.